علي حسن محمد علي مريحان وزير كعولها قد يقولين تسمعني لأن وين مدى سعداء لكم مقنا دلك دي بديسة أي ساكت دي برقيسة وقصو قدا نقضي يدون سيديران وقصو دوين كاكيدا ديارة ده إقال وزيرو اللبانو سلادين عقال دقيتي وحقرد يسدو كلا ددوين ترابدن وزيقار هند لوغة دريمي شعور قاروكو دن سو دوين توزيركا إذا من حان تانا سيتي بورد وقصو ري هاي وزيرو إيا عالان كاكاركو وسمعني لأن وحنا انتا كدي وزير كوفا فاين وربعين تكسي وجدد سعود الكيزا يقول ما قارا اولا سوقا تي مدح كاترسان دالكا تركيغا قار حانا وزير كاريما حدي بدا دالكازي ريزو وزاري هورا دالكا تركيغا يساقونا فافاي وحيا بحي كودا حدلين نعم دينا شركة دا بسمها وانو كولا ملايا لاني او هاولا خصيصة وسارد دا هاولا هكود اي هاو سنكا يقول شيال عينكا سوكلا هوانو دوني انين دالكا مال جليان أيوها وحكلوا شركة دي شركة يالي شركة ذي من كبار سلجود يهاي تركيا شركة ذوي نو لغيره ذو Building Alliance Corporation وهم كبار بربرة حرنتي ذو تهاي قوضة عارقة وبريشة دي يودو إنك يا عيش كروسكي يا كده سيسا ويدا لفتي ذو هوش وضو خشياشي في جسدي أنا وقلاي أنا سوبر ريد اسمها وضو ذا كده وين عارقة أي كم تهاي aan hawsha dhismayaasha shirkadaha kasoo waxaanu la kulanay oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Soomaaliland macluumaad badan iyo warar badan ka haya oo wasiir deemka looga sheekeynayo Soomaaliland aanay ahayn runtii oo markii Soomaaliland taariikhdeeda iyo xaaladeeda iyo horumarkeeda aanu sheekeynay wax walba og oo runtii macluumaad keedo dhan haya waxa runtii uu aad iyo aad iyo aad Soomaaliland uga mahadceliyay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo dhismaha dawladnimada ee ay taab geliyeen iyo horumarka ay Soomaaliland ku talaabsatay wuxuu kala diyaar u ahaa oo dawladda Turkiga ay diyaar u ahaayeen oo wasiirku noo sheegay in ay diyaar u yihiin dhinacooda sida ciilaamka iyo deemiliyaha ka maqlayseen markuu khudbadeeyay in ay wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan waxaan kala la kulanay ra'iisul wasaaraha hore Axmed Daawud Oglu iyo isla markaana wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaa imikana xubin baarlamaanka ka mid ah xisbiga xaakimka ah ee dalka ka taliya madaxdiisa sarsare ka mid ah madaxda waaweyn iyo rag laga ixtiraamo dalka Turkiga ka mid ah waxaan ugu tagnay magaalada uu degan yahay oo magaaladiisa oo Koonyo la yiraahdo magaalo warshado badan iyo ganacsi badan leh waxaanu kula kulanay gurigiisa oo kula quraacnay saacado badan la joognay dad Turkigu oo dawladdu diyaar Soomaaliland wax la qabsato innakuna waynu u baahanahay inaynu dawladda Turkiga wax la qabsano albaab fiican baa de horena uu furmay wakiil madaxweynuhu tagay dawlad jeer tagay ogeydeen imikana runtii waxay diyaar u yihiin inay xiriir fiican oo iskaashi la sameeyno farxaan aadanahay wasiirka dowlista ee hawada oo qayb ka ah mas'uuliyiinta saaka wasiirka soo dhaweey ayaa dhankiisa faahfaahiyay in la soo abmeeray khilaaf warbaahinta laga dhex daray meenkaasi oo soo kala dhex galay labada wasiir iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan isla madaarka igaal waxaanu tilmaamay in si guud ahaaneed la iskaga calool xaadhay isla markaana wasiirka ay iska raali geliyeen waxyaabihii dhex maray wasaarad ahaan wasaaradda dowlista aanu mas'uul ka ahay waxaa jiray kelmad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas'uuliyiinta wasaaradeeda gaar ahaan maamulaha oo aan isleeyahay de wadciigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsan oo aflagaadii qadafaha kuwaana anoo mas'uuliyadda wasaaradda hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raali gelinay runtii arrintaasina halkaas ay ku dhamaatay alinta khilaafka mas'uuliyiinta ay tilmaameen ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo maalmihii ugu dambeeyay shacbigu si weyn u hadalayeen duulimaadkii diyaaradda Fly Dubai oo wasiirku ka hor intaanu Hargeysa ka hanba bixin ku qornaa oo uu ka hakaday isla markaana ka hadhay kadib markii uu tilmaamay inuu kala kulmay dhacda cajab gelin weyday oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa